magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ka dhacay dil markaas loo geystay wado mooto bajaaj oo ka dhex shaqeynayay gudaha magaaladaasi sida warkan inoogu faahfaahinayso wariyaheena Asma Yaasiin Cismaan. askari ka tirsan ciidamada cashuurta qaaday ee loo yaqaan milishiyada ayaa darawal mooto bajaaj ku dilay isku sancay magaalada Muqdisho. dad goobjoogayaal ah oo la hadlay Sum News ayaa waxay u sheegeen in dilka uu ka dhacay bartamaha isku sancay isla markaana askariga ka tirsan ciidanka milishiyada uu geystay darawalkaasi. sidoo kale waxaa la sheegay in askariga dilka geystay iyo darawalka mooto bajaaj laha falka intuusan dhicin muran uu soo kala dhex galay labada dhinac ha yeeshee markii dambe uu rasaas madaxa ugu dhufay isagoo durba goobta ku geeriyooday. isgoyska sancay ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda banaanbax xoogan kaasi oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajka iyagoona aad uga soo horjeeda dilkii loo geystay darawalkii waday bajaajta. laba habeen ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya uu isgoyska sanca ku dilay darawal watay mooto bajaaj xilli halkaasi uu ku sugnaa.